رمضان مبارك ما لين كستو صحف دا عالم كو اي با هيسم مقالدا ارغغ خله اي كسو بخيا مرن ك غزه اي اوبد كيرين اي ري فلسطين اي دمانيان غاجدا اي وررد اللي حد كلو لو غيسنيو وما لين كلو تلو فرح نتنياهو اي كسي بحيسو دا وديال وا مقال عجائب وحق فر بدر حمبارسن قيبها دحي اي ولي بقيبته ودنبيسا هاو دايما لانينا والله بي 18 بش صدحان لبدا كون يعفر يا لباتنكا halkani waa Brit Somali TV galab wanaagsan ayaan idin leeyahay ciwaanka muqaalka ciwaanka maqaalka ayaa waxa uu yahay daawadayaal maalin kasto aynu aragno shacabka reer Falastiin ee Birmingham gaar ahaan ubadka oo marka gaajo u dhimanaya waa maalin kale oo talada faraha Netanyahu ay ka sii baxayso Netanyahu ayaa in badan ku celceliyay dagaalku joogsan maayo ilaa aynu gaarna ayuu yiri total victory in aanu gaarno ma ahane guul dhammaystiran ma ahane marnaba lagama yaabo in aynu markaas aynu dagaalka joojino hase yeeshee waxa maqaalka lagu yiri guusha cidda guuleysatay laguma qiyaasi karo hadalka Netanyahu oo kaliya ilaa waxa la qiyaasi karaa oo kaliya marka ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay kasoo baxaan front line iyo dagaalka xerooyinkoodii iyo deegaamadoodii iyo guryoodii inay dib ugu soo noqdaan oo ay ka qayb qaataan doorashada Israa'iil ku soo wajahan dhawaan waxaan ognahay ciidamadan in badan oo kamid ah inay Netanyahu u caraysan yihiin xanuunada dhimirka ku dhaca dhaawac dhimasho hub la'aan cadhago goysay iyo waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karaynin ayay ka caraysan yihiin haddaba hadii la doonayo ayaa la yiri Israa'iil inay guuleysato oo ay dagaalkii 17-dii bishii October bilowday ay guul ka gaadho waa inay laba kooxoodba meel ugaga soo harta waa kooxda koowaad ee kooxda Israa'iiliyiinta ee xagjirka ee marka siyaasadda hoggaankeeda haya ee marnaba doonaynin in Israa'iil la yegleelo in marnaba la yegleelo dowlad Falastiin la yiraahdo waa in Israa'iil ay pushback ku sameeyso meel ugaga soo harta iyo waliba kooxda kale ee Falastiiniyiinta ee ayaguna diidan in marka Israa'iil dowlad la yiraahdo ay jirto labada group waa isku dan maxay doonayaan in labada midkoodna aysan marnaba suurto gelin oo qayb u xirta Israa'iil dowlad jirta inaysan noqonin qaybna u xirta Falastiin aan midnaba marnaba la yegleelin dowlad la yiraahdo labadaas oo isku dara waa in meel looga soo haraa hadiis lagu guul dareystay ayaa la yiri in markaas dowlad Falastiin la yiraahdo la yegleelo oo marka barbar taala Israa'iil oo xuquuq buuxda oo xornimo haysata waxa ay oo ku saleysan 1967 xuduudkii dagaalkii 6 days ka socday Israa'iil ayay guul darro u tahay. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Netanyahu ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay daawadayaal in uu marka riyooyinkiisii ka dhabeeyo, si kastoo isugu dayana waxa muuqata inay socon la'dahay. Waxaa daruuri ah oo laga maarmaynin in la isu keeno kooxaha siyaasadda isku haya ee Falastiiniyiinta ee Hamas iyo Fatah, kuwaas oo markaas hoos imaanaya Palestinian Authority oo ah marka Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa and hoos imaanaya Maxamuud Cabaas waxa uu aad iyo aad uga dhaga adeegay inuu calanka nabad qaato ayaa la yiri isla mar ahaantaasna waxa uu aaminsan yahay inaan Israa'iil xabad marnaba looga hortaginin xal uusan ku jirin hase yeeshee wuxuu Maxamuud Cabaas gadayay muddo dheer two state solution kaasoo cid ka haybaysatay ilaa haatan aysan jirin Maxamuud Cabaas waa missing opportunity waa fursad dahab oo maqan Maxamuud Cabaas hadda joogaa garab hase isagoo jooga ayaa maqaalku waxa uu ku tilmaamay fursad dahab oo maqan fursadaas dahabka oo maqan ayuu Netanyahu wuxuu iska arkaa muraayad fursada uu ka dhex arkay weey oo hadduu Maxamuud Cabaas fursadii la maqan yahay Netanyahu fursada ayay u tahay iyo muraayad uu iska dhex arkay ayaa la yiri muraayad uu iska dhex arko ayay Netanyahu u tahay Maxamuud Cabaas ayaa in fara badan u direeyay casuumaada furan mas'uuliyiinta kala duwan ee Israa'iiliyiinta hase yeeshee way ka dhaga adeegeen waxa ayna u arkaan qof markaas asagu aan mas'uul aan ahayn irrelevant qof aan saameyn lahayn aan dan laga lahayn ayay u arkaan ilaa ay haatan invitation kiisan leh for of encore u diray ilaa ay haatan cid ka soo jawaabtay haba yaraatee ma jirto hadaba daawadayaal waxa daawanaysa wali Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa tan iyo intii dagaalka October 7 uu bilowday ayaa waxa soo baxaysa dowladda Mareykanku inay gadaal ka riixayso in markaas la helo dam jadid cusub oo lagu shubo tiimka Ramala jooga ee Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisa dam jadid
أي أباحيين اللي غشبه أو حريصان الذين كسروا ورنيوح على الدنيا محمود عباس وها حتى لقد وضي حدين محمود عباس هلك وصيها يو وحماس يو لسوكيرو فلأين غزة يو دانت قلبي الله مذا يو محمود عباس وانين داعه او دالن وانا حنوصن كرامسي وذكره سيابة فوق بالله هذا الرماس برنامج شبه ضمان كدي عارني حلقة نيدين سوصاري دول إن شاء الله تعالى كانوا مركوا لماذا تاني ينتي دولة مريكا يا قدالك الرياحي ستاني ينتي دقالك أكتوبر تضبدي بيش أكتوبر وبرودان إراه ده إن مركز دمو جديد لهلا أو فلسطينيان أوثورتيا رئيس الوزراء هو أستري دوكتين محمود عباس ولقى تخلصي يا تيم عصب على كينيا أو مركز لجان قاد كره لبدا بناء على مركز أي بدو قولي هي إلا هي أكتوبر انتي قدم بيسي حتى بداو ضيال سكستوها آهاته وحي عالمكو أركان أيا ليرا مدحضة عالمكو دقالكي أكتوبر مركو برودي كدب حاند كتاقن بدع عس أيا ليري أيا وحا أي سببتين لقاليه عالمكو إنو آذي يادو دعي ودمفر بضانا أركان لقاليه وضي هوسو دعي كدب مركي أي قرب استاقين نتنياهو أو مركز محكمة إيا مصقوكو أستانسن محكمة نسوية إيا وليبا بنغفير وعصبو مركز دقال أوغا أيا لويري مقال كان لنا عكرنا ضد كرّي إسرائيل أي أركم مذحضودي والله وضع نين يقوى كلاه إن يهين برسونا نون غراتا ضد برسونا نون غراتا في عبود قرنستان إن يهين أي أركان يا ليري كدي مركي عالمكو هي وضمف وضب وضب ضف ربضنا عالمك كترسن أي مركا إسرائيل وقصدين إن أي مركا حسوق بأنك جيسنيسو جذح مرنك غزة سمع دودي وعن روكك الشيء أقالي أدونك وعن روكك قلي دوني دي وعن بالغا نعي مغالكا كي كوري أيان ندب عنو غور رمان رماز سيدو أوكالا وحكالو تصالك وغفران أيان ليري مرايكن كأو صاحب لولا أيا مركي وغور ريسي تاريخ ذا وحاو صاري عناقبتين ستر لرسك كوا مركا دان تقل بيدا لحيستو دارها ووين شرعيقا عن كل سنين حوقوكو جيحانية كل سنية الكا waxaan oran oo haatan aanu ka soo warnay eeliri nin ayaa dusha ka daawanay waa kuma ninkaas ayadi waydiiseen ninkan waxa la yiraahdaa waa hoggaamiyaha Hamas ee gudaha marinka Gaza Yahya Sinwar ayaa daawanay ayaa la yiri waxa uu Yahya Sinwar uu sawiray la yahay riyadiisi iyo guulaha isdaba jooga oo gaaray oo waxaas Israa'il ku dhacay caalamka oo dhan Yahya Sinwar oo ku raaxaysanaya ay leeyeen oo wuxuu arkaa قول أوريوين كيسي وحكبضان أيوب حلق قبا قبدي إيا قنانت كي مقال كان داو ديال أيا وحا الويري حاتن وحاي فرصد أي هرطالا أحزاب تسياسة دا إسرائيل إن عبد إحداء إن أي مركا ميسك صوصاران وحكدوان قرق عالدي سي إسرائيلين إنتي لن يغلاليبا أي كعانا ماليش أي رهدان واكن حلقيني أجندحان أيانو وضانا كدوان على أدوارته ليقدارته بركع إيا مركاز dibatooyinka faraha badan ee markaas falastiiniinta muddo dheer wajahay iyo ku israayiliinta oo la dilayntaba si ay markaas ugu ekaadaan ama ay macno u yeeshaan ururada siyaasadda ee bidixdu ay markaa macno u yeeshaan waa inay la yimaadaan xal la taaban karo oo la isku halayn karo ayaa la yiri oo ka duwan qoriga caaladiisa waxa haatan la soo gaaray ayaa la yiri xilligi markaas musharaxiinta xisbiga layberka iyo kuwa bidixda oo dhani ay markaa iska xadirin lahaayeen Ramallah oo ah xarunta Maxamuud Cabaas iyo BLO ay iska xadirin lahaayeen haatan bishan barakeysan Ramadaan lagu jiro isla mar ahaantaana miiska ay soo saari lahaayeen the vision for peace and qorshahooda nabadda lagu baadi goobayo ee looga mira dhaliyo haatan ayaa la soo gaaray ee la yiri waxaana loo baahan yahay inay ka mira dhaliyaan waxaan rabaa waxaan daruuri ayaa la yiri inaan daaha dabadiisa la la gelinin oo markaas arintaanu aysan noqonin arin daaha dabadiisa inta looga hadlo hadhowtana ama la beeniyo ama la yiraahdo warba uma hayno ama waxaasba kama aan wada hadlinin waxa loo baahan yahay ayaa la yiri kaamarooyinka caalamka hortooda in ay Maxamuud Cabaas kula saxiixdaan in ay taageersan yihiin two state solution iyo Arab Peace Initiative ku jaanguan in ay saxiixaan oo la arko ayaa loo baahan yahay sawir kaano laba arimood ayuu guul u yahay ee la yiri iyo gundhig waa mid koobaad ee waxa uu guul u yahay ee la yiri in marka koox diimeedka xaq jirka oo xarga goosatay markaas laga hortagay Israa'iiliinta
يكون كلا جديدا إسرائيل مركز إن أي جرتو أو سداس مركز نبض لجوهره انتلا وضع صحيح دون نبض لجوهره أو حماس يتيم كلا جري حق جركا يكون إسرائيل إنت حق جركا الله بضبا ليرى هذا أيال وير مقالك وحمد إنك أقبل مين نوك هذه الشيء كاس مركز أي ضروري هاي إن لا صحيح هذا أيال وير مقالك نداوض يال واحد داوني سين صاحب يا البريت سوماري تي في وقتي هنا قالية وإذا كما قلنا فضل إن رسول سيا جوا بها كرجون برنامج كان كذا داوني سان مقال كان كي كوري إن بدلوا إذا كذا كم إذا واحد يتري مقال هذا أنا نوصل بدي إن شاء الله تعالى وحن كده دارينا بشر رمضان من بمية كوك عيسى بدي هاي إن إذا كوك قريه هنا جونا قريه هنا جونا أنا دني هنا كوم مشكور سان أنا إيش باش هذا نيسا سارنا وحدي ربي يورالك أنا خذ الدرب ميد waxay ku fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta oo dunida joogaan. MyRemit waxay ku sameeyaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta oo aad joogtid. Lacagta ahalkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaa Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store. Shirkadda dhismaha guriyaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Bridge Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 190 isku wareega 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 280 isku wareega 5 qol oo WKS plus DSQ ama qolka shaqaalaha cabirkuna waa 320 isku wareega sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istoosar iyo 4 bench houses dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid مدرسة قرآن سوبرماركت ويش حوارة سارة له كاميرونكا أمانكا CCTV باكنكا قواردة قوبة عرورتو أيكو عياران هولل تشيم أما قوبة هجمعسكا يو قوبة هدباشا ووكالاسو عن رقية دمر وحفاف فاهين انتادير وحد كلا حرير كرتها تلفون نظا شاشة دكاقا موضا كسو لو حرون تعافمات كي برايفود ووك إن كلينيك وها حرون عافمات وآدو قلبي سن تيادة أديك جيدونة waadu sarreeyo private walk in clinic waxay aan ku tahay balanta dhaqtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid sidoo kale private walk in clinic waxay bixisaa membership sanadle ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhaqtar la kulmi karto xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay macaamiishada ugu bishaareynaysaa in adeegyadii ay horey u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raaji yaqaan ama dhig qaade si lagu ugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound xaruntu waxay furan tahay 7 maalin ee isbuuca waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London xaafadda caanka ee Shafarbush ama kala xiriir emailada telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda